gubernatoraha Garissa County mudane Nadiif Jaamac Aadan ayaa ka soo hormuuday guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo shaxdarrada dalka Kenya guddigaasi ayaa horan mudane Nadiif Jaamac Aadan iyo shaqaaliisa waxay ku soo eedeeyeen in hay'adda lan qeyrta cas ee dalka Kenya ay ka kireeyeen todoba kamid ah gawaarida gurmadka degdeg ah oo kuwaas oo ay ku sheegeen in si aan sharciga waafaqsanayn loo kireeyay hay'adda lan qeyrta cas ee dalka Kenya kadib shir jaraa'id ku qabteen xarunta guddiga la dagaalanka musuqmaasuq ee dalka Kenya ayaa dhamaantood waxay isla qireen in ay tahay dacwadan lagu soo oogay mudane Nadiif Jaamac Aadan mid la soo dhoobay Nadiif Jaamac Aadan oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in la dulmay shacabka reer Gaarisa oo ku sheegay in laga hor istaagay adeega ay xaq u lahaayeen markaas waa jihada xukuumada weeyaan waa hay'ad ma aragtay oo la garanayo invoice-yada bisha ay soo dirto oo ayda ku saabsan ambulance-ka lacagtooda ama kiradooda toos account-ooda u gasha anigu waxaan lahaa warnimankan maxay sheegay garnaashada lacag baa la xaday maxaa dhumay oo la sheegaya ambulance-yaha markii soo kaleysanayay lama falaan garay iyo meesha tan ambulance-yahan shaqada ay qabteen waa la arkayaa dadun adiga fitna iyo dulum uu ka shaqeynayo iyo dumar aan macna lahayn iyo siyaasi ah fesmani umba damcay in oo ma dowlad wax dambi u raadiyay ma xunaad ma hay'adda lan qeyrta cas ee dalka Kenya oo horaan shir jaraad u qabatay iyo sidoo kale waxay soo bandhigtay dokumentiga sida sharciga ay ugu sharciyeysan yihiin gawaaridaasi gurmadka degdeg ee laga kireeyay ilaa iyo 8 dowlad goboleed oo ay ku jirto Garissa County waxayna walaac ka muujisay in kaliya Garissa County lagu sheegay in musuqmaasuq lagu kireeyay gawaaridaasi halka dowlad goboleedyada kalena ay yihiin kuwa ilaa iyo iminka ku raaxaysanaya adeegaasi ay siisay hay'adda lan qeyrta cas ee dalka Kenya gudoomiye ku xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya mudane Faarax Macalin Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta halkaasii tagay ayaa sheeca waxa uu ka qaaday in sharci ahaan hanaanka hay'adda lan qeyrta cas ee dalka Kenya iyo dowlad goboleedka Garissa County ee heshiiska ku wada galeen uu ahaa mid sharciga dalka Kenya waafaqsan ee dowladda kamid ah inay ka kireysato adeegyaal iyada waa la ogol yahay waa sida hadda hata wasaarad dawladda ayaa adeegay u baahan tahay wasaarad kale kasoo kareysan karta waxay qabanayaan waxa weyn wax iska caadi buu ahaa county rate oo kaliya ma aha state county bay yeesheen gawaarida rate oo ambulance deganada inta badan Soomaalida gobolkani ay ku nool yihiin ayaa waxa ku badnaa mulraaca iyo waliba dhimashada caruurta oo inta badan ma ahayd mid dhibaato ku keenaysay habsami u socodka caafimaadka guud ahaan ee gobolkani tan iyo intii ambulance-yadan la sameeyay oo la kala geeyay gobolada deegaan ee dowlad goboleedka Garissa County ka kooban tahayna waxaa hoos u dhacay hooyooyinka umulraaca iyo waliba arrimaha kale ee caafimaadka khatarta ku keenaya shacabka ku dhaqan dhulka hawdka waa sida uu ku doodaya mudane Nadiif Jaamac Aadan galay sideed county oo anaga tanay kamid tahay ayaa dalbay oo hal mar wada dalbay maxay yelay waxa la ogaaday inay ficilan ay muhiimada loo baahnaa ay fulin karaan waa taymudan sideed county ee maxkamad lama keenin luguma soo dacweynin maxaa adiga si gaar ah lagu soo dacweynayaa kula tahay dad oo maxaa kugu dhaca maala yacni iyo un fitna iyo wax kale oo ay ka shaqeeyaan waayeen oo un macnaha dawladan mashquuliya oo ku jirto baa waxa wadaan laakiin maanta waxaan aan dooreynaan anaan u shaqeeyo Garissa ee dadka degaysanayo in kaawntiga la mashquuliya mashruuca la mashruucaan soo qaadno shaqaalaha la shaqaalaha la qorayo in maxkamadda la tago oo warqadada been la soo qaato oo maarta wixii la hortaaga waa wax iska socda oo maarta fitna weeyaan waxa weeye markii wax kale la waayay ayaa waxaa qolka anticorruption ka soo galna xaggaasayto oo aan mashquulna ninkani dawladdiisa shacabka gobolkani ku dhaqan ayaa walaac wixii ka muujiyeen qaabka iminka dacwadan ay u socoto ayagoo ku sheegeen in arrinkan uu yahay mid cabsi iyo gaggelin karo habsami u socodka adeega caafimaadka ee la siinayay inta badan shacabka dhulka hawdka ku dhaqan annaga hadaan nahay shicibki reer Garissa ambulance-yadaas wax bay noo qabteen wax fiican bay noo qabteen qaas ahaan dadka reer baadiyaha ee kharashka aan haysan ee nambarka intii la siiyay markay wacdaan dhaqtarkii iyo ambulance-kii oo isku xiran iyo AC-gii iyo wax kasta oo isku xiran iyo oxygen wax walba soo wata dhaqtarka kuula iimaan oo shilin aan laga qaadeynin ma aha markii ugu horeysay oo maxkamad ka soo hormuqda mudane Nadiif Jaamac Aadan tanna waxay noqonaysaa maxkamadii saddexaad maxkamadii horaan soo dhacayna waxay ahaayeen kuwa inta badan uu ku gacan sareenayay Maxamed Faarax Shire VOA Garissa